socdaalka nabadda ee madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed cabdi kaariye qoorqoor uu ku maraya degmooyinka iyo deegaanada kala duwan ee galmudug ayaa maanta soo gaaray degmada gurcool ee gobolka galgaduud waxaana soo dhoweyn heerkeedu sareysa u sameeyey bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nool degmada gurcool soo dhoweynta madaxweynaha waxaa ka qayb qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada sida dhallinyarada haweenka barbaarta gaashaaman fardaha waxaana lagu soo bandhigay halkaasi ciyaarta hiddaha ee dhaqanka ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay kuna soo dhoweeyey madaxweynaha galmudug axmed cabdi kaariye qoorqoor degmada gurcool guddoomiyaha degmada faarax cabdi macalim waxaana uu sheegay inay gurcool ay tahay halkii ugu horreysay ee soomaaliya lagala dagaalamo ururka al-shabaab degmadan gurcool waa degmadii ugu horreysay ee ku dhiirata in ururka al-shabaab argagixisada soomaaliya inta qori la qaato in lala diriri karo bulshadii tustay soomaaliya iyo caalamka oo dhan waa bulshadan indhaha hortaada ka muuqatay mudane madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen bulshada nuucaasi ah ee aad arkaysaan inay dowladnimada diyaar u tahay inay rabaan inay ka shaqeeyaan midnimada galmudug inay ku garab siiyaan hawsha adag ee aad ku jirtaan waxay qabaan baahiyo aad u tiro badan waxay u qabaan dowladnimada waxay rabaan baahiyahooda in la daboolo waxay rabaan in la garab siiyo madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed cabdi kaariye qoorqoor ayaa u mahad celiyay dhammaanna shacabkii ka qayb qaatay soo dhoweyntiisa aadka u sarreysa waxaana uu ammaanay bulshada iyo maamulka degmada gurcool gurcool waa magaaladii xorriyadda oo lagu hor istaagay duulaankii argagixisada iyagoo qabsan lahaa dad deegaano kale oo xitaa aan galmudug ahayn sidaa darteed magaaladan waxaa la dhihi karaa waxaa laga xoreeyey soomaaliya oo dhan inay geesiyaal yihiin cadowga argagixisada u bareereen keliya maahan waa magaalo ganacsi oo ku fiican horumarka waa magaaladii ganacsiga galmudug halbowlaha bulshada reer galmudug waa gurcool dhinac walboo la eego dadka halkaas u soo baxay ee maanta na soo dhoweeyey haddii si kale loo dhigo lama dhihi karo magaalo ay ku nool yihiin ayaa la heli karaa cabdulqaadir guure tv ga caalamiga universal gurcool